waxaan aad ugu mahadnaqayaa golaha wakiilada ee shirgudoonka iyo hoggaankooda shirgudoonka in ay na siiyaan fursadan aanu ku jeedino warbixin kooban wixii macluumaada ama su-aale ee markaa xubnaha golaha wakiiladu dhaweydiinayaana aanu ugaga jawaabno oo runtii fursad muhiima noo ah wasaarad ahaan. Marka hore, sida aynu ognahay, wasaaradaha mid waliba waxay leedahay hawl gaara iyo waajibaad ay qaranka u hayso. Wasaaradda waxbarashada waajibaadka ay qaranka u hayso waxaa waajibiyey qodobka 15-aad ee dastuurka, faqradiisa kala duwan, xeerka waxbarashada iyo xeerka kala xadaynta awoodaha iyo laamaha dowladda. Sidaa awgeed, wasaaraddu waxay dejisay qorshe ay ku shaqayso oo 5 sanoba mar dib u eegis lagu sameeyo oo ujeedadu tahay sidii loo gaari lahaa waajibaadka ay xeerarka iyo siyaasadaha qaranku ay ku waajibiyeen. Sidaa awgeed, wasaaraddu nidaamka ay dejisay wuxuu fiksanayaa 3 himilo oo kala ah. Himilada koowaad oo ah fidinta waxbarashada, tan labaad oo ah tayeynta waxbarashada, iyo tan saddexaad oo ah maamul wanaagga iyo maamul wadaagga waxbarashada. Si loo gaadho himilooyinka iyo waajibaadka, qaab dhismeedka wasaaraddu wuxuu u qaabaysan yahay sidii loo gaari lahaa maarta himilooyinka. Tusaale yar haddaan idin ka siiyo, marka himilo walba waxaa ka shaqeeya shan waaxood baa ka shaqeeya. Oo tusaale ahaan, himilada fidinta sidii loo gaari lahaa waxaa ka shaqeeya waaxda tooska waxbarashada tooska, waaxda waxbarashada dadban, waaxda farsamada gacanta, waaxda dheelitirka waxbarashada akademiga af Soomaaliga, iyo waaxda daryeelka shaqaalaha iyo ardayda. Waaxda tayeyntana waxaa ka shaqeeya himilada tayeyntana waxaa ka shaqeeya waaxda taye dhowrka, xafiiska imtixaanaadka, kulliyadda tababarka macallimiinta, xafiiska horumarinta manaahijta, iyo waaxda cilmi baadhista iyo curinta. Maamul wanaagga iyo maamul wadaaggana waxaa ka shaqeeya waaxda qorsheynta, cududda shaqaalaha, xidhiidhka gobollada, iyo maamul daadejinta, diiwaangelinta iyo liisamada, iyo xog isgaarsiinta. Guud ahaan waxa Somaliland xeerka waxbarashadu wuxuu u qaybiyey heerar kala duwan oo ah barbaarinta dugsiyada heerka koowaad, dugsiyada hoose dhexe, dugsiyada sare, iyo jaamacadaha. Jaamacadaha marka waxaa xukuma wasaarad ahaan, siyaasad ahaan way u hoos timaadaa, laakiin waxaa si toosa hawsha u qaabilsan Komishanka Tacliinta Sare. Wasaaraduna dee siyaasad ahaan iyadaa mas-uul ka ah. Marka detailska waxbarashada aynu halkan aynu ku wadaagaynaa wuxuu ku koobnaan doonaa ilaa iyo dugsiga sare, maadaama wasaaradda waxbarashadu ay fulinta intaasi toosa ay ugu shaqo leedahay. Komishanka Tacliinta Sarena ay qaabilsan yihiin maaragtay jaamacadaha iyo heerka labaad. Somaliland waxa guud ahaan maca jaamacadaha marka lagu daro 500,000 oo arday ayaa wax ka dhigta oo u kala baxa 18,000 oo barbaarinta, 350,000 wax yar baa ka dhiman oo ah dugsiyada hoose dhexe, 4,000 oo aqoon darsad ah ama waxaa la yiraahdo alternative education, iyo 74,000 oo dugsi sare ah. Marka la isku inta hadhayna waa intii jaamacadaha. Goobaha waxbarashada ee barbaarinta ilaa iyo dugsi sare ku yaalaana waxa weeye 2,299. Waxaana diiwaangashan 1,300 jaamacadood.
shaqaalaha ka shaqeeya ee public iyo private ba ka shaqeeya marka la isku daro waa 13,703 waxa ka shaqeeya barbaarinta 13,607 waxa ka shaqeeya dugsiyada hoose dhexe 2,600 waxa ka shaqeeya dugsiyada sare labadii sano ugu dambeeyay wasaaradda waxbarashadu waxay ama iyadu si toos ah u dhisto ama cid kale hal kaashato waxa la dhisay 306 goobood waxbarasho marka goobo waxbarasho markay leenahay ilaa barbaarin ilaa iyo dug sare ku jira library-yada ayaa iyaguna inta dheer waxa jira 103 school oo nutritional feeding lagu support gareeyo rural area-da ama miyiga u badan si loo si aanay ardaydu waxbarashada tayadooda loo fudiyo loona soo jiito tiro badan waxaa miisaaniyadda kab laga siiyaa 8-4 dugsi oo isugu jira 5 xarumood oo ku agoomaha 12 dugsi oo hooy ah iyo 7 iskuul oo baahiyaha gaarka ah iyo 5 iskuul farsamo gacmeed saddexda criteria ba ayaa baahida lagu siiyaa dugsiyada public ee ama xarun agoomeed ee hooy ah ama hooy ah ay ardaydu saxdaan ama farsamo gacmeed ah ama baahiyaha gaarka ah waxa labada sano isdaaq waxbarasho la siiyay 506 arday waxa kaloo sameeyay dhulkeena miyiga reer guuraaga barba guurguura qaabkii waxbarasho loo gaarsiin lahaa intaa imika aan sheegayaa waxa weeye fidinta waxbarashada wixii aanu ka qabannay iskuulada la dhisay dad badan maanay waxbarashadooda waxba ku biirinayna waxa ka mid ah reer miyiga guura waxa kaloo ka mid ah dhaqata beeralayda filiqsan ee aan reer walba loo dhisi karayn iskuul waxaanu qaybinay qaab cusub oo ah casharadii oo aanu ku duubnay tablet qoraxda ku shaqeeya oo aan internet iyo light midna u baahnayn oo casharadii lagu duubay oo dhan fasalka 1aad ilaa iyo 8aad oo tijaab ahaan loogu qaybiyey maartii degsimooyin miya oo dabeetana imika qiimeyn lagu sameynayo miyiga waxbarashada saama lagu gaarsiin karaa haddii ay hir gasho waxay noqonaysaa in markaa tiro badan la soo iibiyo saa lagu qaybiyo oo markay reeruhu kala guuraan uu ka yari maca iskuulkiisii la guuro keligii 5 kun oo radio baa iyadana la qaybiyey oon doonayna in la isbarbar dhigo radiogu sidaanba u kordhinayaa oo ay ku duubayeen casharadii mise tabletkan uu qofku arkayo ee macalinkii wax sharaxaya oo afka suul dhabaalaha xitaa uu maaragtay lagu sharaxayo macalinka sharaxaya qof afka ku turjubayaana uu macalinka daba taagayay si dadka baahiyaha gaarka dhagaha ka qaba loo gaadhsiiyo mararka qaarkood waa ortihiin wax inaga hor yimaada duruufo sidii COVID-19 oo kale ama abaaro berigaa waxaan isku daynay in telefishinada lagu gaadhsiiyo maaragtay waxbarashada laakiin dee in kooban bay gaadhsiinaysaa oo waxa weyaan waxay naqaanaa dadkeenna boqolkiiba horta imisu gurigooda TV yaala boqolkiiba imisaa leer helaya xataa haddii TV laga sii daayo hal TV leeyihiin 6 caruuri markay isku guri joogaan keebaa dee loo sii daynaya casharkiisii laakiin dee duruuftu marba wixii ay saamixda baa la sameynayay waxa kale oo wasaaraddu samaysaa wacyigelin joogta ah si waalidka looga dhaadhiciyo muhiimadda waxbarashadu leedahay waxbarashadii waxaan ku fidinay oo kale dadka waaweyn oo ilaa 12,000 oo qof waxbarasho loo fidiyey oo aanu gaarsiinay suuqyada magaalooyinka in dadka wax ku iibinaya xitaa macalin ku wareega oo tiro go'an oo maaragtay dadka waaweynaba wuxuu dhigaa waxa kaloo aanu ku fidinay tijaabinay sanadkan ciidamada in kuwa meelo iskuul ku yaalana gelinka dambe waxbarasho loo furo kuwa xeryaha miyiga ku yaalana aynu isku dayno in xeradooda macalin loogu geeyo oo halkaa loogu dhigo waxaanu tiro koobnay imisa meelooda Soomaaliland 10 qoys iyo wax ka badani 1 kilomitir oo iskuweer ay degan yihiin oo iskuul loo dhisi karabaa jira 1,613 baa laga soo tiriyey 703 baan iskuul lahayn 806na way leeyihiin
sidaa awgeed waxa aan aro fursada ka faa'iideysanaya aan golaha ka codsanaya inaynu niyadda ku hayno marka miisaaniyadaha la dejinayo in aynu sidii aynu u gaadhsiin lahayn oo weliba dhulka miyiga u badan wax soo saarkeena ugu badanna waxa soo saara reer miyiga laakiin resourceka ugu yar baynu ku celinaa markaas sidii aynu waxbarashada u gaadhsiin lahayn intaasi waa fidinta waxbarashada wixii aanu ka qabanay dhowaanahan dhinaca tayeynta oo himiladii labaada macalimiinta tababar joogta baa loo sameeyaa laba nooca midna ardayda dugsi sare ka soo baxday baa laba sano la tababaraa dabeetana intii wasaaraddu qaadan karaysana way qaadataa inta kalena dee brivateka ayaa qaata qaarna marka fasaxa ay yihiin kuwa imika shaqaala ahina ayaa tababar loo furaa waxa kale oo aanu duba eegisi imika lagu sameeyey manhajka waxbarashada oo markii hore ahaa qaabka loo yaqaano maaragtay spiralka ama af soomaali baan isku dayno meersiyada imikana waxaan u bedelnaa qaabka linearka oo tusaale ahaan ardayga dugsi sare dhigtaa waxaynu naqaanay afarta sanaba wuxuu qaataa xisaab waana xisaabtii oo isku wada nooca laakiin marba la sii ballaadhinayo laakiin imika waxaan doonaynaa inuu ujeedo walow waxbarashaba mar uu kooras ku qaato oo tusaale ahaan sanad uu dhigto kooras la yidhaahdo aljabra sanadka ku-xiga uu qaato kooras la yidhahdo trigonometry ka ku-xiga uu qaato dee wixii kale dadka ku aqoonta le ay dejiyaan maaragtay financial mathematics calculus sidaasoo kale maaddo kasta oo afartan maaday qaataan afartaasano afartan maadoo mid walba magac leedahay qaataan waxa kale oo sanad walba aynu ognay imtixaanka u fadhiista tiro arday oo sanad walba isugu kordhisa oo xafiiska imtixaanaadka oo operation ahaan wasaaradda ka madax banaan uu qiimeeyo bal inay ardaydu wixii loo dhigay ay soo qabteen iyo kale waxa kale oo wax weyn taray oo tayada weliba gaar ahaan dhulka miyiga aada ugu soo kordhiyey shaqada qaranka intii madaxweyne muuse biix cabdi uu xukunka hayay lasoo kordhiyey ardayda miyigu aada bay usoo kaceen tayadoodii runtii imtixaanaadka waxay ka galaan kaalimaha koowaad intaasina waa si kooban dee lamawada tirin karaya wixii aanu ka qabanay tayeynta sanadihii ugu dambeeyey maamul wadaagga oo himiladii ugu dambeysay markaas himiladii saddexaada waxaanu wasaaraddu gaadhay in go-aan qaadashadeeda ay ka dhigto mid ku salaysan xog iyo xaqiiqo oo aanu soo ururino xogta online xog ah oo imika xitaa idinku access aa u yeelan kartaan oo ah xogta ardayda macalimiinta goobaha waxbarashada oo arday kasta student id uu haysto unique student id educational lifetime kiisa oo dhan uu sito ilaa jaamacad markuu gaadho oo ay noo saamaxday inaanu sanad walba soo saarno aanu heli karno ardayda dhacay astaamahay wadaagaan maxay yihiin ardayda drop outka ama loox tuurtay astaamahay wadaagaan maxay yihiin oo joojisay totali berigii hore waxa jiray arday boodi jirtay taasina ay joojisay waxa kaleoo uu nidaamkaasi uu noo saamaxay markuu arday dugsi ka bedelanayo dugsi kale u bedelanayo waxaa dhici jirtay inuu dugsigaa waraaqa ka qaato xafiiska degmada la tago xafiiska gobolka la tago haddana xarunta dhexe la yimaado haddana intaa in leeg uu gobolkii kale ka maro laakiin iminka kaa onlineka ah ee nidaamkaa la sameeyey dhulka internetku uu ku yaallo online baa laga abruuf karinayaa ardaygu uma baahnaba inuu meelo kale tago iskuulku ka tagaya kii kale u toos u tagaya ka aan lahayn oo meelaha aan lahayn baa xarunta degmada ay tahay inuu waraaqaha keeno kaasina markuu onlinekii ka eego ayuu maaragtay abruuf karaynayaa waxaanu dib u eegis ku samaynay siyaasadaha iyo xeerarka oo qaarkood aanu idiin keeni doono dhowaan siyaasado cusub iyo xeerar cusubna xeerar cusub maahe xeer nidaamiyaal badanna oo maamulka dugsiga maamulka waaxyaha kala duwan na la sameeyey waxaa la sameeyey oo kale liisan baa lagu soo rogay macalimiinta
oo la yidhi sanadka soo socda markuu dhamaado macallinaan liisan haysan waa inaan Soomaaliya wax ka dhigin shuruudaha lagu xiray sharciyi uu heerka waxbarashadu sheegayo oo ah inuu hal heer ka sareeyo wax een heerku wuxu dhigayo inuu tababar macallimo haysto in aanu dambi gelin saddexdii sanoode la soo dhaafay in aanu qabiil xanuunada la isqaatiyo neefta la isku qaatiyo kale oo dee hadduu qabo markaa la eri maayey intoo la daweeyo marka dambe lagu soo celiyo liisa kuubuu ka xanibayaa ilaa uu ka bogsado iyo inuu wax dhigi karo inuu akhlaaq fiican leeyahay inta kaloo dhan waa la cabiri karaa laakiin taasa ayaa akhlaaq fiican leeyahay sidee loo cabirayaa dood badan baa laga sameeyey markaa guideline baa laga qoray sida aynu sida ay dhiyeelin halka waxaan doonayaa hal qodob inaan yaro duul istaago tusaale ahaan markaanu shaqaalaysiinta markaa samaynayno ee iskuul aanu shaqaalaysiinayno intaasoo iskuul waxaan ku salaynaa iskuulladu siday u kala baahi badan yihiin lama eego gobol degmo laakiin waxa la eegaa liiska iskuullada waxaanu haynaa tirada ardayda tirada fasalada tirada macallimiinta mushaarka qaata dabeetana marka la isu qaybiyo saamiga ardayda ee macalin walba ku soo hagaagaya kuweeba ugu culays badan waa ta kuwaad ee lagu eego haddii sidaa la sameeyo waxaa la eegayaa haddana liisankii miyuu buuxinayaa macalimiin baa jirta markaa temporary oo iskuul walba joogta oo muddo badan joogtay sideebay ku timi waa su'aal kale ilaa markii Soomaaliland dib loo dejinayay maleeshiyaad baa xitaa baa lagu meelin jiro berigaa hore dee waxay ahayd xal baa la raadinayay laakiin intii dambe dee waxaa lagu reeyay xalkii waa lagu dejiyay xul sidee looga dhigayaa deetara sidee la isu waafajinayaa marka aan waxaa dhacaysa mararka qaarkood iskuullada baahida ugu badani haysta inay gobollo gaara noqdaan marka hadhow la soo saaro liiska gobolladii kala qeynaya odhanaya waxna lagu sameeyey wax badan kuma lihin laakiin dee baahiday ku salaysan tahay iyadoo sidaa tahay baanu haddana ila weynu ognahay xaqiiqadeenne ayaanu haddana isku daynaa inaan gobolna aanu ka baqraanin meesha laakiin dee baahidaa lagu saleeyaa waxa keenaysa oo kale marka iskuullo cusub la dhisana gobol aan marka laysu qaabiyo baahidiisu ay ka yartay gobollada kale haddana waxa qasaba dee iskuullada cusub in loo hayrgareeyo maaragta macalin mararka qaarkood dabeetana waxaa nagu qaadatay 8 bilood sanadkii hore 8 bilood bay nagu qaadatay inaanu shaqaalihii aanu qoraynay go'aan fainala ka gaadho 3 jeer baa la bedelay kolba aanu bedelay oo marba marka muraayad gaara lagu eegaba ay odhan sa halka way wax laga bedelo haddaan idhaahdo liisankii macalinka aan qaadanaya waa inuu shuruudii liisanka buuxiyo oo dabeetana macalinkii tabareeriga ahaa ee meesha joogay aanu shuruudii buuxinayn maxaan yeelayaa ma waxaan meel kale ka raadinayaa mid shuruudaha buuxiyo ilaa ujeeddada koowaad shaqaalaysiin may ahayn in ardayda wax loo dhigay dabeetana barar badan qayla ka yeedha waa lay dhaafiyey 7 sanaan joogay kanaasaa laygu sameeyey marmarka qaarkood komishankan ugu gudbinaanaa war xayisiiyo intaasoo iskuul baan macalimiin u doonaa midba intaase shuruudahana waan u doonaa daydaka qaabisane marka runtii marka sharciga la fulinayana wax fudud maaha markuu qof dantiisa ka hor yimaado qaylaa yeedhis intaa haddii aan halkaa ku dhaafo waxaan uga faa'iidaysanayaa fursadan in ay nala ogaadaan golaha wakiiladu horta in caqabadaha ina hortaagan ay tahay in aynu kulligeen si wada shira uga shaqeyna maxay iyadoo aan la siyaasadeyn oo aan la gobolayn oo aan la qofayn waxaa ka mid a inaynu toddobada isku dayno 700 meelood wasaaradda waxbarashadu 4 sanadood ee la soo dhaafay inta iskuul ay dhistay 3 meelood iskuulladeenna marka loo qaybiyo meel baa la dhisay 4 sano ee la soo dhaafay la soo kulmiyo laakiin weli haddana waddo dheer baa inaga horeysa 700 meelood markaanay oo ama dhaqata beerale ha noqdo ama tuulo ha noqdee markaanay iskuul lahayn
deynaga ina sugayaan marka la yiraahdo dadka ina 104 ma waxba akhri karin ciday sugaya waa inaga tababarka macallimiinta oo iyagana in badal la tababaray laakiin wali qayb aan tababarnayn inta ay jirto reer guuraageena oo baahan in dhagaaray lagu eego waxa kamid ah hadii aan reer guuraageena in miisaaniyadda gudiga miisaaniyadda wasiiradu way bilowday in dib u eegis lagu sameeyo sanadkii horena waa laga dooday kan waxa rajaynayaa inay hir gasho in dhulka miyiga oo kale waxa loo qoray gunno miyiga laakiin wali way noqday gunnadaas kuma fila meelaha xeebaha oo kale waxaan u baahanahay in gunno xeebeed maartay loo qoro waxa kaloo iyaduna runtii aanu qorshe u dejisanay laakiin dee u baahan in lagu garab galo shaqaalaha tabreeriga ah sidii dee looga dhigi lahaa shaqaale joogta ah qorshaha marka waxa noogu jirta miisaaniyadana horta waxay ahayd ba sanadkii hore markii koowaad ee miisaaniyadeena aynu dugsiga ka dhisano 26 iskuul iyo dhowr library sanadkana 37 baa ku jira iyo 7 library inkastoo lacagta miisaaniyadda marka aan eegay iyo qiimeynta la isu qaybiyey ay u baahan tahay in halkaas dib u eegis lagu sameeyo oo dib u eegistaana dhinacyada qusayso dee ay tahay in lala wadaago waxa kaloo ka mid ah inaynu ka wada shaqeyno sidii aynu dhaqaalaheenna iyo sidaynu isu waafajinayna baahida waxa kaloo ka mid ah oo aanu samaynay shaqaalaha in lagu baygareeyo oo mushaharkooda lagu bixiyo electronic oo ay bankiga ka soo samaystaan oo la diiw account oo la diiwaangeliyo si loo hubiyo dadka shaqeeya oo quri inay mushaar naga qaataan oo haddii ay jiraan cid caashaqeynaya ay beesha ka baxaan qofka goobta madaxda ka aba soo qoraya liiska ay shaqeeya waa intaa diiwaangelin baa loo sameynayaa hay'adii shaqaaluhuna markaa imika waxay ku kordhisay inay wasaaradda hoodan saa ku sameyso dabeetana waxaa imika noo higalay gobollada maroodi jeex iyo sool iyo xarunta waxaana dhowaan la bilaabayaa gobollada kale oo waxaa nagala shaqeynaya keligaa maahe banka dhexe iyo hay'adii shaqaalaha oo mid walba shaqada qayb ku leeyahay intaas ayaan ku soo koobayaa waxbarashada in dee warbixin laga bixiyaa way ka ballaarantay intaa laakiin dee waqtiga awgii intaasaan ku soo koobayaa aad iyo aad baa u mahadsantiin dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda yurub abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale websaytka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed